asalaamu As calaikum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastaoo aa joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka latst oo hadahanoo kale aad uga barateen barteenna barnaamijka waxaan dirada aan kusaari doonnaa islamarkaan aan ku eegi doonaa qodobo dhowro kusaabsan dunida kubada cagta hadii aad nagu cusubtaay fa sbribensr no sii sheergare barnaamijkuxataabagerinaya shirkada ifunada keta ee amtphons nairobiawaoraoo iyo asbaabo keenay kooxda kubadda cagta liverpool dad badan waxay isweydiinayaan maxaa u sababa liverpool oo qima halka ugu sareeya taagnayd mar qura inay noqoto mid dhiiqada dhex fadhida islamarkaana koox -e ka dhamaatay ay -e kusoo muuqato maxaa usababa dad badan waa isweydiinaya waana fikir macquula marka la ego in la isweydiiyo maxaa dhacay hadaba macluumaadka waxaan kasoo ururin doonaa the athletig iyo weliba markaasi liverool iyo muxaliliinta kale afar sababood baa lagu tilmaamaya islamarkaana lagu sheegayaa in adiga kubada cagta liverpool ay halkan dhigeen xilaardka bilowgiisi nadiga siday unaaloonya markaad fiirisa masalan waqti waxaa jirtay farqi dhibca badan nadigu a ku haysay oryaalka waqti waxaa jirtay colob uu isagu loo arkayay verigson inuu noqon doono xilaaraadkan marka uu la siinto manchester united kadibna weyneyn iyo sagootin qurux badan loo samayn doono laakiin wargeysyada qaar waxay leeyihiin kalob bixitaankiis inuu ku dhawaaqo ayaa sababa wa waxaa hadda markaa kooxda haysta inay kusoo muuqdaan marka ugu horeysa waa wa sax kooxda inay markaasi ahayd mid markaa wax badan kusoo muuqanaysa inay wanaagsan tahay inay dagaalamayso in laacibiinta e, kalobdartii y u dagaalamayaan waxaasoo dhan waa la tilmaamayy laakiin markii uu ku dhawaaqay waxaa jiray kulamo ay dagaalameen kooxdu waxay ku guuleysatay karabo cub markaasaa la yihi afar koob bay ku guuleysanaysaa laakiin mar qura masiiba baa dhacday atlanta ayy u waayeen koobkii markaas ueva cab ama eourobaleaga fa cabka manchester united baa dhangadeysay horyaalkii the united baa mar kale taaka udhigtay sababta koowaad ee ugu muhiimsan waxaa lagu sheegay kalob cadaadiskii kooxda uu saaray ayaa cagsi ku noqday yacnii cadaadis aysan hore u arki jirin ayaa koray taasoo keentay in cadaadiska cagsi uu ku noqdo marka ay dhibaatoodaan ay kooxdu meel aadi weydo ay caqabad la kulanto ay tallaab kooxdu markaasi inay hore u qaado ay garan weydo marka maxaa xalabaa dhacay markaas waxay noqotay markaasi in xal la waayo waxay noqotay in, in kooxdu markaasi isku daygeedu soo laabashada in meesha uu ka baxo markaad fiirisid nadiibku badda cagtaha liverbool kulamo waxaa jiray qaybna way fiican tahay qaybna way liidataa arintii ugu xanun xanuunka badnayd waxay ahayd kulankii f cabk marna way fiicnayd marna way xumayd halkan horyaalka f kabka ku waayeen digniintii ugu horreysa baa laga hela kadibna waxaa yimid dmatirkii waa la dhamaystiray oo masiibababa kooxda markaas ka raacday halkan markay mareyso marka wax walba isii raaceen rlegi waa baxay fa aki waa baxay tartamadii kale waa baxeen waxaleeyahay liverbool haday haysalee jarad ama henderson wax ku dhacaya kuma dhaceen yacni henderson miller waa baxeen virgil vandg waxaa lagu dhaliilaya in isaga afr i latasa warbaahinta ulasoo taagnaa isla markaan laacibintiisii uu dhaliilayay laacibintiisii uu dhaliilayay salaax kama fakarayn waxaan ahayn sacuudiga baa leeya ilaa iyo macalinkiisi isku faagteen yacnii waa caqabad kale oo arinaan macquul ahayn mandiqi aan ahayn aan xitaa markaa la dhihi karin waxaas ayaa macquula marka wax sahlan maaha mana fududo marka la ego in tallaabtaas oo kale ay dhacda marka marka nadiga kubedda cagtahay markaasi manchester marka nadigai united waa sax inay kufisa laakiin sababtii ugu weyneed waxaa lagu sheegay calob inuu ku dhawaaqo bixitaankiisi sidoo kale liverpool dhib baa jira oo cad oo ay tahay inay eegto markaas mar qura weeriyaanadii kooxda ayaa marsial noqday iyo sterlin kaale adiga a kubadd hageliyaano goosh ma gelin karaan berta banaanka saraaxi gab weligiiba kubadka ma taaban baad le nones iska badaabaka mmh goosho faaruq ma dhalin karo yaabba dhacay dunidoo dhan baaba yaabanba maxaahale waa leey marka fursadaha lumintoodu waa markaas waxay hayd liverpool baa leeyahy in ugu yaraan atlaantana ay markaasi kasoo baxaan crystal balesna ay ka badiyaan everton na barberre ay la galaan unitedna ay ka badiyaan riko x gi-ga ama expecti gooliska fursado ay abuureen sidaas bay ka turjumayaan sidaas bay sheegayaan waxay ahayd marka wixii liverpool ay haysatay iyagaa iyagaa gabay marka iyagaa gacanta ku hen waaye iyaga ayaa ka faaiideysan waaye marka khatar weyn bay ahayd laakiin khatar iyadu ay u jeedo naadiga oo markaasi la dhihi karo iyadaa dooratay iyadaa awoodi weyday markaas doorkeedii ayay gabtay waa la tilmaamayaa marka markaan usoo noqono nadiiga kubadda cagta manchester city shalay tool waa adkaatay waxaa ka horreysa naadiiga kubadda cagta arsenal horyaalka dhadhan baa loo yeela hadda goor goormaa lakala bixi doonaa marka arsenaal iyadu waa ciyaaraysaa isha waa lagu hayaa kulanka hadda aan ku sheegi doono wuxuu noqon doonaa kan kala baxa kan kala saari doona buu noqon doonaa horyaalkan afarta bisha mey waxaad jiri doontaa lbortmouthy arsenal ka soco m united ciyaarta old travot ka dhici doonta waxay noqon doontaa ciyaarta ugu adag ee horyaalka isha lagu hayo weliba ciyaartaas aad baa loogu baqaya arsenal hadday ciyaarta ka gudubto maalinta ugu dambee city waa lagu dhegi doonaa horyaalkan arsenal baa qaadi doonto lakiin ciyaartan haday ka gudweeda arsenal horyaalkan dood badan lama gelinayo citybaa farta kasaareysa laba suilaafysanamajiridoonaleadiga kubada cagta markaas inter waxaaleeyahay shaletol gazeta dal spor waxay warbixin dheer ka diyaarisay mrata ninka baby morata odaga meesha jooga kooxda inter milan ayuu qabtay sanadkii laba kun sideed iyo tobankii wixii ka dambeeyey kooxdu laba horyaal bay ku guuleystay laba copa italiya final copk weveji minesiega saddex super copa maxali yuventus in ninkan ay soo diraan waxay ahayd fadeexa bay u ahayd iyo awoodii talyaaniga oo is rogtay haa ninkan howlgal kasta oo loo dira waa ku guuleystay xitaa sanbadoria fili bilowgiisi marka halkaa uu qabtay wuxuu ahaa kan go-aaminayay kooxda markaasi wax badan ka badalay marka m marna masma waxaan dhii karayaa waa sababtii kooxda markaa malder gaarsiisay waa sabab kamidabaabihii markaasi naadigan keenta in markaa ay dagaalanto wadar dhigto waa sabab kamida markaasi nagainulqooaugu dabeeye nadiga kubada cagta barcelona aada baa loo hadalhayaa canug yar oo jarmala oo gaaban oo sagaal i labaatan jira haduusan ka badnayn oo kimij la yidhaahdo warbaahinta catalonia markaad eegtid kulli eeg levenguardio mundo sbort dhammaan markaad fiidhisid intuu waxay ka hadlayaan rajada kooxda kubadda cagta barcelona way sii siyaadeysaa qaadashada laacibkan bayar diyaar bay u taabaaliir inay iibiso markaa a weliba javi ninkan aad buu u danaynaya marka ma garan karayo waxay barshaon u sheegtay ninkan laakiin way dhacdaa mar walba laacibiinta sidaasia go-aanada sidaas ay qaataan way dhacdaa bixitaanka way dhacdaa go-aamo aan la filayno amfariir leh ayaa ka soo baxa marka kimig malaha lefanduiski wuxuu xel areed dhexdaa uu ku sameeyey ayaa haddana muuqanaysa baa le konton afartan millyan baan lagu iibsan karaa baan leeyahy waan arki doonnaa adigu maxay kula tahay